قالت استوكهولم عاصمة ودن كإسوران ما انتبو قشر رسمية كويمي دوقة ما قالت هرقيسة مدن عبد الرحمن محمد عيديد ماير كما قالت هرقيسة أيا سفر كان وحاكوه لي حوك هيا الدولة دخوصي إما قالت هرقيسة موليد وريس عبد الله سيدوكال عبد الرساق فار حسن أو إسنا كمد أه قولها الدقان كحل بانا دا قولها الدقان كما قالت هرقيسة مايرك مغالدة هرقيسة ايا سفر كان سيدو كلا وحاكوه هلية مايرك هوري اي مغالدة قبيلة خضر حاج جيت سيدو كلا انجنير عثمان علي عبدي او اها وسيرك هوري معدن تيبيا هاتنا كمدة ارد بلشدة وفدقان اوهو قامنا اي مايرك مغالدة هرقيسة ايا وحا اي كلا ملايا لندونان مايرك عاصمة دا مغالدة استوكهوم اي عرق اسويدان سيدو كلا قولة هدقان كا عاصمة دا استوكهوم maayir ka magaalada hargeysa oo aan wax ka weydiinay safarkan uu ku yimi wadanka iswiidhan ayaa waxa ka mid ah ereyadiisii sidan ay aad baad mahadsantihiin dhammaan dadweynihiin halkan isku yimid ee sida fiican noo soo dhaweeyey ee sida qiimaha le noo soo dhaweeyey aad baan idinku mahadnaqaynaa saa fiican eed noo soo dhaweyseen waxaan ognahay inaydun safar rasmi aad ku timaadeen magaalada stockholm caasimada iswiidhan safarkan aad ku timaadeen wadanka iswiidhan muxuu ku salaysan yahay wuxuu ku salaysan yahay laba qodob oo ah sidii loo mataanayn lahaa stockholm iyo ahgeysa oonu beritoola ka kulmi doono maayarka stockholm iyo ka labaad oo ah in xafiis isku xiro diasporaha iyo somalilan la sameeyo oo ah center for local development and diaspora labadaa qodob buu daaran yahay socodkooda maayarka magaalada hargeysa ayaa caasimada wadanka iswiidhan waxaa kusoo dhaweeyey bulsho fara badan oo ka tirsan jahliyadaha somalilan ee ku dhaqan dalkan iswiidhan waxaana halkaa ugu horeyn ereya mahadnaq iyo soo dhaweyn ka jeediyey cabdilaahi faarax oo ka mid a odayaasha reer somalilan ee degan magaalada stockholm ee cariga iswiidhan waa halkan idiin taagan oo idin soo dhaweynaya qalbi furan iyo gacmo furan idinku soo dhaweynaya jahliyadihii somalilan oo stockholm oo keliya rag iyo dumar waa loo dhan yahay soo dhowaada waxaanu ilaahay ka baryaynaa howlaha u socotaare qaran inuu ilaahay idiin sahlo idinka oo mabsuuda naga noqotaan wafdiga maayarka magaalada hargeysa ayaa waxaa loo soo gelbiyey islamarkaana ay yimaadeen hoteelkii loogu talagalay oo ku yaala faras magaalaha magaalada stockholm iyadoo oo booqashadani ay tahay mid rasmiya oo ay ka heleen caasimada magaalada stockholm ee cariga iswiidhan taasoo noqonaysa markii ugu horreysay caasimada hargeysa ay casuumaad noocan oo kale ah oo sidan u sarreysa ay ka hesho caasimada wadanka iswiidhan kulamo heer sare ah ayaa labada maalmood ee soo socda ay la yeelan doonaan wafdiga maayarku saraakiil sarsare oo ka tirsan magaalada stockholm iyadoo ay noqon doonto booqashadani mid taariikhiya oo la filayo in marka ay heshiisyo caalamiya ay ku kala saxeixdaan labada magaalo waa magaalada stockholm ee cariga iswiidhan iyo caasimada somalilan magaalada hargeysa maayarka magaalada hargeysa ayaa maantaba gudagalay shaqadii ay u yimaadeen iyadoo ay halkaa saraakiil sarsare oo ka shaqeysa magaalada stockholm ay warbixin dheeraada ay ku siiyeen sida ay howlaha ay u dhici doonaan